kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada ugu door karan warka telefishinka caalamiga ah wadaag qodobada aad ku daawad doontaan waxa kamid ah gudoonka sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulan la yeeshay madaxa xisbiyada qaran madaxda ugu sareysa ee hoggaamisa wasiirka koowaad ee dalka ana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali qeerri ayaa dalka dib ugu soo laabtay faahfaahinna waxa uu ka bixiyay safarkiisa uu kaga maqnaa dalka xildhibaan ka tirsanaa maamulka hirshabeelle oo la dilay iyo maamulka hirshabeelle oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka beledweyne xog dheeraadana waa ay ka soo baxayaan kulankaasi maanta waxaa maxkamadda soo saaray askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horay u dilay qof shacab ah shirkii la filayay maanta in muqdisho uu ka furmo una dhexeyn lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda heer federaal ayaa baaqday madaxtooyada soomaaliyana faahfaahin ayay ka bixisay sababta deeq dawo ah ayaa soo gaartay magaalada muqdisho waxaana ka timid wadamada la isku yiraahdo EU waa midooda Yurub dowladda federaalkana si weyn ayay u soo dhaweysay deeqdaasi xilliman odawa ayaa sheegay in ay cajiib tahay in dowladda ay ilaaliso banaanbaxida lagu taageerayo ciidamada u yeesho banaanbaxida looga soo horjeedo ee cabashada ahna ay ciidamada awood ay u isticmaalaan wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin ka soo saartay arrinta COVID-19 ee waddanka 24 saac ay ugu dambeysay 36 kiis ayaana lagu dhawaaqay in laga helay Soomaaliya warkiina waa naga intaa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee wadaag